Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa daawooyinka loo isticmaalo dhagaha ama dadka dhagaha xanuunaya ama dadka dhagaha aadka u daran qabo ee infectioniska. Daawada ugu horeyso waxaa la yiraahdaa chloramphenicol drop ayaa la yiraahdaa. Daawadaas waana daawo dhagaha loo isticmaalo kana baabi'inayso xanuun ama infectioniska. Waxaa kaloo jirto daawo la dhahayo gentamicin ear drop oo ayadana loo isticmaalo dhegta haddii ay dhaawac leedahay ama haddii ay bogto. Waxaa kaloo jirto daawo aad u baabi'inaysa xanuunka ama cuncunka dhegta ka jirto oo la yiraahdo hydrocortisone ear drop. Waxaa kaloo jirto daawo la yiraahdo aluminum acetate ear drop. waxaa kaloo jirto haddii degdeg ku xanuunayso ama cuncun gudaha ka jira ama xasaasiye oo loo isticmaalo dextrose eye drop. Argive drop waa daawo kaleeto ayadana loo isticmaalo. Dextrolka waxaa laga soo gaabshay ayadoo ah dexamethasone ear drop, waana daawo loo isticmaalo qofka dhagaha cuncunayo ama aad u xanuunayo. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena daawooyinka dhagaha loo isticmaalo. وبالله توفيق سرقتي دم بوحي صلاه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.